يا رمها بلشدة سومالي لان مروهين دحرت جامع قاني ايه ما انت حالك كتر تايد اسمها قوري اللي حمق سنة والله دي سيقوي استنيرا اوها استعروران لهين دوب خسر ايه بني آدم كا قوري قاسي او كاكوب اللي حمق سنة ايه اسلام مركا السنة وحير قلي يقور كبي اسم حالك اي دولة دوهسي دقمي دا قبيل اينا اي كاكا قيب قادة تاي عاوين تردولك او كفردية قوري قاسي ايه بيه قلين تا قوري قاسي وحايا قنا هالقاسي كاقا قيب قاد محسلينا يو سارد دا شقادا يا رما بلشاد سومال لان قويس كاني هايستا عرورتا كودا لطاي بلا مقا او اي مركي هوري باهيان ارقا صحفيين تا قبل اي ميريا جروب اسلام مركاسينا تقميدا ديگان كا كميدا ديگانا دا تقا كونفورتا ديگان كا كلابايدا ايا ارقا بي اسم وحا كاسا سارين ديگان كاسي ايا دو مدو افر بلوادنا لغو حنانين اي مغالا دار كيسا قويس كاني او مانتا سي رسمي اللوغو وريتي اي قوريغاسي ايا وحا goobjo ka aha badan saabka gobolka gabiil iyo xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada gabiil iyo xubno kamid ah ururka BSM iyo qaar kamid ah golaha deegaanka degmada gabiil qaya madasha MPS ee dibadda iyo waska xil qaantay inay arurta soo u taablayn lahayd wax ugu qaban lahayd iska xisaartay horta xubnaha madasha ku jira gudaha dibadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay jasaakallaah khayr hawsha qabateen in alla intii kale muxsiniinta ka qayb qaadateena waxaan leeyahay aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa ta kale golaha deegaanka ee gabiley oo gudoomiyaha maayor hor socdo aad iyo aad bay hawshan nagala qayb qaateen maayor aad baan ugu mahadnaqayaa iyo xogayaha dowladda hoose fiican uu noo qaabilan dhulkiinana siiyeen noona joogsadeen naga kaafiyeen xataa cashuuraadkii iyo wixii dhulka uu lahaa baahiyihii oo dhan biyihii oolaan maadaama aanay dadku ay ahaayeen dad reer baadiye ah waxbarasho aanay hore u haysan dad waaweynna ay leeyihiin oo deemka xoogaa ay joogii waxbarashadii ka gudbay ciyaalka xanuunsanayana ay intii karaankooga ah ay ilaaliyaan kana warhayaan maadaama ay wasiiradu ay wada ku maqan tahay dee hargeysa biilkii iyo wixii kalena ay ka kafargaraysay waxaanan xataa isku daynaa anaku ka gruub ahaan inaanu sameyno cagaf intaa maxaan ku dhaqaayay waqtigu uu dhulka u qoyan yahay ay kala soo baxaan wixii ay baahiyahooga ku daboolan karaan xildhibaanada iyo maayarka degmada iyo dhammaan haweenka halkan ka muuqda ama reer arabsi ama reer jubile ama soomaali ha noqdaan dhammaantood qofkii ku darsaday xasanaadka intii ilaahay uu garansiiyey dhammaankii waxaan leenahay ilahay miisaanka xasanaadka igu diro horta dee madashan aynu joognaa waa mahadnaq uun waa weyaan inaanu mahadnaqno gruubkii iyo wariyihii oo iminkaynu hortaagan ka qayb qaatay cishadaasi oo ah sakariye nuux ibraahim waxaan leeyahay horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin wasiiradana waqtigeeda inoo soo hurtay ee inoo furtay gurigeenna iyadana waxaan ugu mahadnaqanaa soo dhowow baanu leenahay kusoo dhowow deegaankii gabiley annaga dowlad hoose ahaan waxaanu qaadanay in aanu koladii xaafadii lasoo raray baahiyaa jirto in aanu ka kafar qaadno salada saladaasoo ugu dhib badan xagga sarhimada marka waxaan anagu qaadanay inaanu ugu darno gunnada oo aanu bil walba gunnadii aanu siino biyihii leerkii in aanu bixino marka intaa waan ka fargaraynay iyadoo uu nagu hogaaminayo maayarkeego maayar amiin waxaan leenahay inta muxsiniinta iyo inta kasoo qayb qaatay iyo inta guriga agabka dhigtay iyo inta dibadda joogta iyo inta dalka joogtaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa waxaan aad ugu mahadnaqay horta wariyihii ina tusay mushkiladda markaa reerka haysatay waayo waxaan ima suurtogalayn haddaan la maqal amaan la arag waxay waan u mahadnaqayaa dadkaasi waxay ku jireen jingad bay ku jireen maantana qasri bay ku jireen taasi waxay ka dhigan tahay waxaynu rumaynay aad ilaahay ahay tacaawunuu calaa albirri wataqwa walaa tacaawunuu calaa isul cudba wanaaggeena ka wada shaqeyno gacmahaas ku qabsanaa khayrkaasuu keenayaa dee ummad badanoo saasaa jirta runtii oo aan maanta cidna lahayn cidda yeelanayaan waxa weeye intaad damqanaysa ee khayrka u ordaysa marka ka mas-uuliyiin ahaan kulliyaan dee waanu ka qayb qaadanay gurmadkii reerkani in gurigaa loo dhiso waana waxaan u taaganahay la noo doortay weeyey dhallinyaro ee dad xanuunsanaya oo caruura inaynu caawino oo garab istaagno runtii farxad mahadcelin baan uga jeedinayaa dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadatay dhammaan waan u mahadcelinayaa meel kasta waxaana si gaara ugu mahadcelinayaa dadka reer arabsiyo ee ka damqaday arrintan ee qaybtooda qayb lixaadla ka qaatay
waxay si kala gaar way wax loo ogyahay marka kaliya tahay lacagtaada aad deganaan shaqaysan kartaa jinnaa aad ku yibsan kartaa oo marka sadaqo la baxdo qofka qof islaam ah arimiisa wax ka qabtana ilaahay baa tiisa wax ka qabtaa marka waxaan leeyahay cid kasto hawshan ka qayb qaatay ilaahay tooda wax ka qabto ammaan wixii aad ku amaanantihiin macnaha mucaaradnimadayadu maaha inaanu xumaan iyo wanaag mucaarad ku noqonno waa inaan aad idinku mahadnaqnaa marka aanu wax sheegayno markaad wanaag qabataan wanaagiina inaanu aad idinku ammaanno markaanu khalad aragnana inaanu khaladka farta ku fiiqno waxaananu sheekhu beledahaanadi ku ag joogaa mar kasta inaan idinkala qayb qaato wixii dhismaa wixii horumara iyo wixii mucaawimaa subxaanah watacaala inaga dhigay dad islaama walaala ah inama alislaamu lixwa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam barlabaadka inaga dhigay walaalo reer soomaaliyaana oo iswada garab taagan waxaan u mahad celinayaa in allaale iyo intii ka qayb qaadatay taageerada iyo isgarabtaaga qoyskan waxaan ilaahay uga baryayaa inuu hoygii barako uga dhigo in iyagana caafimaadka ilaahay u siyaadiyo maalintii aan u tegay iyo maanta waa kala midab jirkoodu wuu isku jiraa maanta oo jir la garanayabaa jirkooda ka mid a halka markii hore ay ahaayeen qolof isku wada xidhan waxaanu ku adeegaynaa amaawirta iyo go-aanka madaxweynaha qaranka kaas oo ay ka go-an tahay inuu bulshada loo adeego ama la gaadhsiiyo wax allaale iyo wixii horumare loo qaban karo waxaanu ballan qaadaynaa inaanu idin garab taagnaano wakhti kasta annagoo magaca xukuumadda ku adeegayna aad iyo aad baad u mahadsantiin dhabe waa khaalid maxamed daahir shabakada wararka ee wajaala dhadkan gobolka Gabeley.